iyadoo ay la xiriirto abaalgudka weyn ee madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku saleysan horumarka haweenka sanadka 2024ka wasaaradda haweenka iyo qoyska oo la kaashanaysa ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee NFD ayaa ogeysiinaysa dhammaan dadweynaha in warqadii musharaxnimada ee tartankaasi uu furan yahay marka laga soo bilaabo 10 January 2024ka musharaxiinta reer Jabuuti ee ku nool caasimadda iyo Balbalweyn warqadaha 10 January marka laga soo bilaabo formuleerka waxay u dooranayaan xafiiska xogaynta guud ee wasaaradda haweenka iyo xafiiska xogaynta guud ee NFD musharaxiinta shanta gobolna waxay la xiriirayaan marka laga bilaabo 10 January xafiisyada prefecture ee gobolada dalka gudihiisa dossierka oo dhameystiran ayaa la rabaa in meelahaasi dib loogu soo cusho xogaynta guud ee wasaaradda iyo xogaynta guud ee NFD ka hor 20 February taariikhdaasi wixii ka dambeeyay lama aqbali doono wax dossierka goboladuna sidoo kale ayaa looga baahan yahay xafiiska prefecture-da in la soo gaarsiiyo abaalgudka weyn ee madaxweynaha jamhuuriyadda waxa la xusaa maalinta caynaashaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geel uu gudoominayo 8 March maalinta caalamiga ee haweenka halkaasi ayaa la bixiyaa abaalgudka sanadkan halku dhiga abaalgudka weyn ee madaxweynaha jamhuuriyadda dhinaca dhaqaalaha waxaa la doonayaa haweenida ama urur haweenaadka iyagu horumarka dhinaca cilmiga sayniska ee ku salaysan mashaariicda beera falashada iyo qurxinta haweenka cosmetic loo yaqaano hagees kale waa dhanka bulshada ururka ama hooyada iyadu ku guuleysata arrimaha ka hortaga ee horumarka dhaqan dhaqaale ee hadafku yahay kobaca sinaanta nasiibka